kadib markii ay soo baxday wareegto ay xilka kula kala wareegayaan xogayaha dawladda hoose ee degmada laascanood xaaji jeen yare iyo xogaya cusub oo markaasi la soo magacaabay ayaa waxaa arrintaasi ka biyadiiday qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo weliba ururada haweenka ee ka howlgala magaalada laascanood kuwaasi oo sheegay in ay tahay arrinkani mid laga xumaado isla markaasina madaxweynaha Soomaaliland uga baaqay in uu mar dambe aanu ku kicin falal noocan oo kale ah. Anagu baanta inta dowladoodu maamulayso mid waa la garan kara. Ingiriis baa ku soo horreeyay maamul yimaada. In Cabdilla Xasan baa ku xigay. Aadan cadde iyo dowladda Shabiiriga ahayd baa ku xigtay. Tiim militariga ahayd ee siyaasadda baa ku xigtay. Tiim Puntland xilligay joogtay baa ku xigtay. Tan Soomaaliland baa ku xigtay. Intaasoo maamul beeshan waxay ahayd doorka koowaad ciddii lahayd eed u baahanta beeshani maanta cabanaysaa intaasoo dowladood doorka ugu horreeya ee koowaad ciddii lahayd be waa nasiib darro intaasoo dowladood iyadoo doorka koowaad lahayd maanta cabanta waa nasiib darro maxamuud maxamed siiraani oo maamulo badan la soo shaqeeyo xoogaala wateeka reer ugu hooseeyey wasiir ahaa in maanu inaan maanta xog ku kordhinaa waa nasiib darro waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa beesha maxamuud garaad inaanu kala gashanin aan u dhin wasiira waa kalsoonidii maxamuud garaad bahaysan kalama tashaka horta xoogaye ka xurmo badan nin wasiir hargeysa jooga ma bedeli karo xogayaha waa ka xurmo badan yahay gobolkiisa markuu joogo nin wasiiro bargeysa joogo aan dadku hayaanisaatini wasiirka maxamuud garaad beel ahaan anagu kalsoonidayda si cad baan ugala noqonay maanta. Xafladani ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu taageerayo in aan xilka laga qaadi karin xogayaha dowladda hoose ee degmada laascanood isla markaasna ay dadkani ku andacoonayeen in ninkani uu yahay nin karti leh isla markaasna aan loo baahnayn in xilka laga qaado iyagoo sheegay in haddii xilka laga qaadayo ay tahay waajib in xilka laga wada qaado dhammaanba madaxda sarsare ee dowladda uu horeeyo maayarka iyo maayar ku-xigeenku markaasna ay sharci tahay in xogayuhu isna xilka laga qaado ay yeeshee wax laga xumaado ku tilmaameen in maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo shaqaynaya isla markaasna xogayaha xilka laga qaado waxaa la yaab noqotay maanta dowladda hoose ee laascaanood waxaynu ognahay inay leedahay gudi fulineed oo saddex nin ah maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha waxaa nasiib darraa in maanta la yidhaahdo xoogayuhu ha la bedelo labadii kalena ha fadhiyeen saraaka bacdi beeshu waxay ka cabatay doorkii ay maamulka ku lahayd doorkii ay maamulka ku lahayd maamulka ha wanaagsanaasi xumaadee dee haddii nin meel ugu jiro ummaddu way ku yidhaysaa way eganaysaahay ninkaasay ummaddu soo raacaysaa oo dadkii kale la xidhiidhinaya Maxamed Cismaan Cabdinoor, Somali Channel TV, Laascaanood.